السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولودا إني soo jeedin doona haddii la yiraahdo casharadii taxanaha ee qayb ka mid ah casharkeenu maanta dabcan waa cashar ka mid ah casharadii taxanaha ahay oo aan hore kaga ballan qaaday haddii la yiraahdo wuxuuna ku saabsan yahay dabcan haddii kombiyuutarkaada aad ka dareento culeysyadaasaa kala ah marka qayb ka mid ah sida culeyskaas maaragtay aad uga baaritaan ugu samayn lahayd kadibna aad maaragtay uga fududeyn lahayd ayaan maaragtay halkaan ka tusay haddii la yiraahdo dhawaantii aaduuna muhiim u yahay maxaa yeelay kombiyuutarka haddii tusaale gurigaaga ama qolkaaga haddii shay walba aad meel ku tuurto oo aad meel dhigto shaarka surwaalka go'a haddii shay walba aad meel iska dhigto oo aadan habeenin oodan maaragtay kaaga aadan habeen guriga dhan waad dareemaysaa kala daadsanaan ayaad maaragtay ku dhacaysa wuu yaraanaya guriga dhan waxaa malaysaa inuu soo yaraanaa malaysaa waa iska dhan markaad kala habayso laakiin waasac uu noqonaa marka kombiyuutarkaaga markaad in muddaa ku shaqaysato oo aad wax ku qabsato hawl ku qabsato waxaa dabcan imaanaysa haddii aan la habeenin kala daadsanaantaasaa ku imaanaysa marka faylashaas iyo kala yaacsan iyo waxyaabahaas si aad u baarto kadibna aad maaragtay waxaad tegaysaa baalka aad keli ku leedahay star then waxaad tegaysaa my computer ayaad raad keli ku leedahay sida casharada kusoo aragnaba manage ayaad keli ku leedahay waxaad imaanaysaa diski defragmenter ayaad tegaysaa oo keli ku leedahay halkaas keli markaa ku tiraahid waxaad samaynaysaa jawaab ku dooran yahay selector ku yahay analyze ayaad ku samaynaysaa oo aad ku ogaanaysaa maaragtay inay jiraan wax kala daadsanaan ah analyze markaad keli ku siiso wuxuu dabcan aad arkaysaan halkan kala maaragtay fogaanshaha iyo inta isku jiraan maaragtay daadsanaanta halkaanaad ka ogaanaysaa marka aad ogaatid kala daadsanaantaas waxaad samaynaysaa dabcan qaybtan oo kaleeto waa safe aad samayn kartaa si hadhow dib u fiiriso marka hadda uma baahnin annagana hadda maaragtay aan safe samayno markaad ogaatid qaybtan saa u kala daadsan waxaad samaynaysaa oo aad keli ku siinaysaa defragment ayaad keli ku siinaysaa kadib waxaa bilaabanaysaa hawshaa bilaabanaysa marka runtii hadda shaqada wadaa markaad maaragtay dabcan hawsha u dhameeyo wuxuu isu soo aruurinaa hawshaas amaba maaragtay feelashaas kala daadsan ayuu isugu keenaya soo aruurinaya kala daadsanaantaas maaragtay meel isugu keenaya uu soo aruurinaa marka kombiyuutarkaaga culeys hadda uu jiray dabcan markaa waxaad dareemaysaa in maaragtay uu ka wanaagsan yahay intii hore uu ka wanaagsan yahay marka aaday muhiim u tahay in aad samayso oo maaragtay aad baaritaan ku samayso kadib markaad ogaatana aad defragment aad ku samayso aad ayay muhiim u tahay wuxuu qaataa waqti badan oo qaataa marka dabcan waxaad iska qabsanaysaa hawshaada iska qabsanaysaa kale ayaad iska qabsanaysaa ilaa uu hawshiisa maaragtay dhammaysanayo marka wuxuu qaadanayaa time badan sidaad dareemaysaanba ood arkaysaanba wuxuu qaadanayaa waqti badan ayuu qaadanayaa marka
si aanan maaragtay dabcan waqti badan ayuu qaadanaya dabcan sida marka waqti badan aan iska qaadin waxaan sameynaynaa waa pause gareynayaa kadibna dib ayaan isugu soo laabanaynaa haddii la yiraahdo inkastoo hadda maaragtay dabcan uu ku socdo xawaare sare uu ku socdo haddana maaragtay dabcan waa dabcan inaan iska sugno waxaa nagaga habboon inaan dib ugu soo laabano marka waa pause gareynayaa sidaad arkaysaanba waa maaragtay hawshiisa u dhamaystay dabcan kala duwanaanshada markii hore iyo hadda waad dareemi kartaan inta u dhaxaysa waad dareemi kartaan dabcan inkastoo computerkan maaragtay qaybtan aan hawl badan dabcan ugu qabo haddana waxaad dareemi kartaan inta ay maaragtay iyo farqiga u dhexeeya waad dareemi kartaan marka computerkaaga baaritaan ku samey sidaa ugu samey analyze garay kadibna deployment ku samey dab ahaantii waad arkaysaan marka waxyaaba badanoo maaragtay ayaa iska bedelay marka cashar yaroo gaaban buu ahay oo dabcan muhiimadiisa wata marka waa lowda koonin leh tan iyo casharadeenna kala xiga haddii la yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu